agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed aadan suufi ayaa sheegay qalab shaqo ah in ay ku wareejiyeen dhallinyaro tababar lagu soo xiray gudaha magaalada baydhabo. waxa uu sheegay in dhallinyaradan ay isugu jiraan qaar qaxooti ku ah magaalada iyo kuwa deegaan ah. barnaamijkii shaqo abuurka wasaaradda shaqada shaqaalaha ayaa wadi muddo 10 bilood ah oo la baraayo dhallinyarada magaalada baydhabo oo in iska jiraan dad IDBs ama dadka habarka ay qaxootiga iyo ritaanis iyo dadka oo iyona deegaanka oo ninka kooy deegaanka deganahay macnaha iyo dad IDB ah ayaa la tababaray muddo 10 bilood ah. tababarkaasa geekaha nin gabagababay dadkana meel la barayeen sidii inka shaqaysan lahaayeen dhismada qaab injineer iyo meel raafuundanimo iyo walaasa la baray meel la ka wareejiyey langwelba walay is ka shaqaysan lahaay oo qalab ah iyo geek la ka wareejiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo oono kaalmeeyasay barnaamijkaasi uu gacan weyn ku jeysatay hay-adda UN Habitat marka eed amaasintiin may rajeeyay dhallinyarada oo baratay xirfadoon iyona intay ka shaqaysadaan dad boqol qof ah oo dhallinyaro badan magaal iyo bilaan in iska jiraan insha allah may rajeeyay intayona ku faa'iidaan insha allah. dhallinyaro badan ayaa shaqo la'aan ku ah xilligan gudaha Soomaaliya gaar ahaan gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. maxamuud aad raadiyay TV-ga City Muqdisho.